kuwaas oo la sheegay in labo kun oo poun ay haayeen maraykankuna horey uu sheegay inuu ka joojiyay siintooda israeil inkastoo ilaahaderto aan caalo dhaba laga haynin haddana waxaa la sheegay in qaar kamid a hay-adaha qaramada midoobey i kuwa xaqulinsaanku ay maraykanka ugu baaqeen inuu kala cadeeyo sababta hubkaasi loogu isticmaalay deegaanka dowlada ibran ayaa weerar afkaa ku qaaday dalka maraykanka iyo israail isticmaalka hubkan iyo aaga mawaasi ee dadka ugu faraha badan lagu laayay afartan iyo shan qof oo dhimashadad kor u dhaaftay ayay ku tilmaameen inay muujinayso sida yuhundarada ah e usameynayaan qaar kamid wadamada reer galbeedku isbiinbihin dhinaca siyaasada ah iyo ismodsiin in waxaaa suubinayaan ciidno aysan la soconi sida uu sheegaya afayeenka wasaaradda arrimaha dabadda ee dalka iraan naasir kanani waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin wax dhaqana dhaqan wanaagsan sariigasho xishood iyo weliba bila-aadanimo tan iyo inta ay sii socdaan in gacmaha loo sii qabto dadka ree falastiin wuxuu ugu yeehay saanooniyadda xiira xiiraha ah ee weerarka bahallimada wadda wuxuu sheegay in iran ay ku khasban tahay in ay taageerto falastiin si loo joojiyo والدة أيوري هل قاسك صوت وعوري جبي هم بطني وحوي وير والية وشعب كا ريت كا يعني وحوك لابسان هرياق إيه. وحنتي قاعد شو جا أي أرجع حسده إسرائيل يترس كفوش حن كراك عيان معن وولب تاسي جبي هم بوحوي أيوري إن سنتين إن إسرائيل أي سن دورة إني وحشروعة وحدقنا وحسرجشة يوحشوا ذا إنا بق سادرادنا أي وحيد بنت أي سمينس wuxuu ku tilmaamay ina sinaba looga noqon doonin arrimaha taageerada dadka reer falastiin lagana sokor dhici doonin waxa ay xalka ku jiraan ay tahay istifaacis iyo weliba taageero baritaar oo la siiyo s adaia wararka waaa hinacab qiimaa badan gaankagaha dhinaca kalena weerarkii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada moscow ee dhinaca diyaaradaha aan cidwadin loo adeegsado ama dronk waxa loo yaqaano ayaa <laughs> laga soo sheegayaa in ay lagu qaaday magaalada mosco ee xarunta waddankaasi russia eukraine ayaa la aaminsan yahay inay qaaday weerarkii loo malaynayo inuu yahay kii ugu badnaa ee magaalada moska saameynta aadka xooggan ku yeesha taasoo la sheegay inay khasab ku noqotay in ilaa iyo konton duulimaad oo magaalada imaanayay ama si kale marka loo dhigo conton diyaaradood oo duulimaad ah oo magaalada mosca xarunta wadankaasi imaanayay ama ku qulqulayay la duwo oo dhinac kale loo dhufto qaar ka mida dadka kasoo waramaya agaga ayaa sheegaya inay tani muujinayso weerarku inta uu leegayhay dhinaca kalena dowladda dalka rusia ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonto weerar dagaal isla markaana qorshaha dhinaca lagu xoreynayo gobolka kuurska uusan ku jirin wax wada hadalah isagoo hadlayay afayaanka aqalka krimlinka ee dalkaasi rusia meter bescof waxa uu sheegay inaysan dalkiisa gorgortan ka geli doonin inay ku wada hadlaan ayuu yidhi gudaha deegaanka iyo gobolka kurski qaybaha ay kaga sugan tahay wuxuu ugu yar canaasiirta ciidamada waddankaasi ukrain ee naasiyiinta abuudi waxay noqon doonaan kuwo aynu ka safeeno isla markaana awood lagu muquuniyo <muchos> tan awood ayaa laysku tartirsiiya islamarkaana lagu meel mariya tan waa mid u baahan ayuu yihi xoog iyo xeelad ee uma baahna ayuu yihi baryo إيه <applause> صباح صلاح وحوش يا طبيعيا أي تاي يقول إن أي قادان لما نقرش ياشو دي سمر كانوا وقت أوقاته وحوش يا جاي قرشة صوص وده ملتري أجاس اللي جوه في دانه لقونا سفيا دانه إذا نقطة وين كذي بس أو نقطة وانا بريء تاسو وحوش يا جاي إن سعد في دانه gobolka ayaa la sheegay goorsii horreysay in ciidamada ukrainiyiintu ay halkaasi kusugan yihiin dowlada russia ayaa la sheegay inay ka gabangaabsatay inay si xooga arintaas <muchas> ku saarto dhinaca kalena sida ay ku dhawaaqday dowlada dalkaasi rusia bandhiga ciidamada qalabka sida dalkaasi gaar ahaan kuwa badda ayaa lagu dhawaaqay inuu noqon doono kii ugu balaadhnaa ee dhinaca jaantuska leh ama istraatiijiyad waxaa lasoo qoray habka ay ciidanka usoo mee doonaan bandhig dhowr badood sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca badda armiral alexander mosoyef

dowladaha reergalbeedk ayaa ka shakisan qorshaa dhabta arin lagaleeyah madaweyna dalka rusia putinayaa kaqaybgalay bandhiga iyo diyagaroogiisaa waaanalaheega qoraa koa yaa sifaynta cabanta iyohagaajinta xidxidista iyo rakibista hubka nclar ee gaarhaak bada la dhigo e galoyaaa ri abe olarabo idagaa g ekusoaja imara c sgudji iyo deegaan ama dal adres tihiin lagu weeraro waana kan loo yaqaano ridada gaaban iyo ridada dhexe kan stratejia layiraahdo ama kan jantus kaleh waa ka loogu talagalay inu qaadaan gantaalaha sida gantaalka kiinshal ee dalkaasi uu leeyahay iyo kuwa kale ee layaab kale oo ka qaarad ka qaarad iskaga ka ka kale goosha ama ka caasimad ka caasimad iyo dalalka fogfog iyo bado

inay caddeeyaan halshay kaasoo ah inay taageeri doonaan dhammaan dhulkooda ay weerarka kusoo qaaday kooxda argixisada ah ee wadankaasi fadhida isla <laughs> markaana laga buri doono iyagoo indhahoodu ay shan yihiin s higtrb wararkaaal ad haatana fidnaam fidnam waxaa la sheegay in boqol iyo soddon qof ku dhawaad ay ku geeriyoodeen roobab iyo duufaano ay wadato typhon oo halkaasi ka da-aya conton tomanaan kalena ay maqan yihiin sida ay wararku sheegayaan dhinaca waqooyi ee wadanka fietnam ayaa la sheegay saacadihi uu dambeeyey dowladdu ay isku dayso inay dabaysha tayphon loo yaqaano ay gaar ahaan typhon yaji ama yagi loo yaqaano inay dad aada u badan ay goorsii horasay barakacisay ilaa iyo hal dhibic shan milyan oo qof ayaa koronto la-aan sida ay dowladda dalkaasi fietnam sheegayso berhi ugudambeeyey ayaa la sheegay cimilada isbedelkeeda iyo robabka daiyo dufaanaha wata ay keeneen khasaarooyin dhinaca ayaa la yidhi markaasi naf iyo maalba leh